waxaanu nahay bulshadii gobolka togdheer inkastoo madaxweyne muuse waqtigiisu gebagaban yahay haddana waxaanu ku xasuusan doonaa madaxweynihii xadhigga dadka u geystay madaxweynihii sixirbararka madaxweynihii wax kor u kac mooyaaneen waxnaba hoos u degay burco lix maalmood rabadaantu markii ay baxday kun shilin buu ahaa maanta oo ay ka dambeysay toddoba casho rabadaan wuxuu marayaa maqaaxida ugu jaban kun iyo shan boqol iyo laba kun oo shilin buu maraya anagu ma garanayno meesha madaxweynuhu uu ku sheegayo sixirbararku inuu u hooseeyo maalinimadii shalay ayay ahayd markii madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdi uu khudbad sanadeedkiisii ka horjeediyey golaha baarlamaanka somalilan haddaba shacabka magaalada burco ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay waxyaabaha ay saluugeen oo ku jira khudbadda madaxweynaha somalilan oo kuwan shacabka oo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kale sixir bararka haddaanu yimaado dee waad garanaysaano jirkaankii saliidaha maalinta madaxweynuhu waxa meelaha todobaatan doolar soo door meelaha maalinta wallahi waa konton doolar dee waxaa ka mid ahayd haddaan qodob keliya soo qaato sixir bararka wuxuu yidhi sixir bararku sanadkan wuxuu gaadhay halkii ugu hooseysay madaxweynaha waxaan leenahay khudbaddaa ku noqo waxaad gaadhay waxaad samaysay webibaa dhexda baalanaysaaye isku noqo ayaan leenahay madaxweyne khudbad amba sheeko adigu mala awaala waayo madaxweyne waxay u muuqatay khudbadda dastuuriga ee qiimaha intaa leeg ma garanaysaa ee qaranka ugu fadhida weli way habsaantay haddana waxa weeye waxyaabaha ku soo hadal qaaday aniga waxayna muuqataa wax mala awaala tusaale ahaan madaxweynuhu wuxuu ka hadlay sixirbararku ka hadlay inuu hoos u dhigay way ogtay maanta magaalada burco oo ah meelaha somalilan ugu sixirka jaban leh ugu nolosha wanaagsan leh ugu nolosha jaban leh saamaynta ay ku yeelatay anigu waxaan qabaa iyo bulshada weynta somalilanba in maanta madaxweynuhu aanu ka hadal xaqiiqda taalla waddankiisa yaanu ka hadal reality-ga nololeed ee bulsha weynta somalilan shalay khudbaddaadi waxaan kaasina tiri doorashada waqtigeedi baan ku qabanayaa laakiin baad raacaysay laakiin ayaad madaxweyne raacaysay laakiin taana waxaan u haystaa inay wax ku laabeen mudane madaxweyne muusow maanta ma ahayn maanta madaxweyne in maanta lagugu sunto madaxweyne looga baqayo waddankiisa inuu dumiyo looga baqayo in waddanka waddankaas uu gacantaada ku burburo soddonkaas sano la soo dhisay mudane madaxweyne waxaan ku leenay ducaiyo habaar midnaanaada anagu ku odhamayno aad yaru maalintaa ay kaa dhammaato aad albaabkaaga toos uga baxdo madaxweynuhu shalay de khudbad sanadeedkiisii waan dhegaysanaynay waxaad mooddaa in aanay madaxweynuhu aanu waddanka war u ahayn laakiin ay wax dad wax u soo qoreen ama kuwa u dhoweed wasiirada ahaadeen ama cid kale ahaatee burcaanu joognaa baabuurta waanu wadanaa shidaalka waa laga warhayaa halkii ugu sarraysay buu marayaa wax iska dhimay ma jiraan madaxweynuhuna de shalay suu sheegayey dee waxbaa iska dhimay buu yidhi sixir bararka fijaankii kun iyo shan boqol baa lagu cabayaa awal hore shuun baanu ku cabi jirnay allahuma salli calaa sayidina maxamed shay aanay wax ku kordhin burcada aanu joogno ma jirto madaxweynuhuna waxaan u malaynayaa dee hargeysoon buu joogaayo war uma hayo de burco madaxweyne burco horta bal kaalay oo gobollada bari kaalay oo dalka eeg yaan lagaaga sheekayn qof iyo been kuu sheegin dee waxaan malaya xukuumadda rafadkii u dambaysay bay ku jirtaaye waxaan leeyahay iska hagaaji wixii insha allahu tacala yar baa idahadha had ilaha ka dhiga wadhaafsaa meesha subka sokorta oo maraya toban doolar maanta inuu yahay siddeed iyo toban doolar magaalada burco daqiiqdu waa la mid saliiddu waa la mid shiidaalka isaga hadalkiisa badaa bariisku waa la mid baabuurta iyaga waabee la rabaaliyey tigahaasaa ugu yar laba kun oo shilin bay ku qaadaan dadka shiidaalkana wax laga siiyaa sagaal kun iyo shan boqol oo shilin meelaha qaarna wax laga siiyaa toban kun oo shilin madaxweyne muuse waxaan u malaynayaa wuxuu aaminsan yahay rayi gaara
waxaanu nahay bulshadii gobolka Togdheer inkastoo madaxweyne Muuse waqtigiisu gabagabey yahay haddana waxaanu ku xasuusan doonaa madaxweynihii xariga dadka u geystay madaxweynihii sixir bararka madaxweynihii wax kor u kac mooyaan aan waxnaba hoos u digin mudane madaxweyne muddo ku hardhay waa muddo aad u kooban waxaanu jecel lahay inaad dalkaaga iyo dadkaaga kaga tagto sharaf iyo cisi iyo karaamo sixir bararku wuxuu marayaa xaaladdii aad u sareysay ee dadka dayrta ay faraha kala baxeen qowta daruurigii saddexda waqti guryaha inta badan qaar baa hal mar lagu kariyaa marka madaxweynaha isaga khudbadiisa waxa ka muuqatay inuu sixir bararka halkii uu hoosaysay uu marayaa burcana halkii uu sareysay uu maanta ka joogaa marka labada qodobkaasi uu isku qaban waayey madaxweyne waxaan leenahay sixir barar jabay maanta ma jiro gobolka isagoo abaaro iyo duruufo kale oo aada u badan ay ka jiraan ayaa sixir bararkii u sareeyeen u raacay adna shalay waxaad khudbasanayd ka muuqatay inaad tii sixir bararka halka hooseeyay uu marayaa ma jira baan ku leenahay madaxweyne mana hayno magaalada burcana kama jiro shalay toole madaxweynaha khudbadiisu waxay u ekayd khudbad gola ka fuula sidoo kaleeto oo aan khusaynin sannadkii aanu tegay ee 2012 waxay u badnayd suuqii u ahayn arrintaasi waxay dhacday bil ka hor masiibadii dalka ka dhacday khudbadiisa badankeeduna waxay u badnayd sidaan hore u sheegay gola ka fuul waxyaabaha uu ku soo qaatay waxaa ka mid ahaa sixir bararka sixir bararka wuu ognahay halka uu Soomaaliland sixir bararku ka maray fujaanka shaahaba ugu jaban nolosha burco lix maalmood rabadaantu markii ay baxday ku shilin buu ahaa maanta oo ay ka dambeysay 7 casho rabadaan wuxuu marayaa maqaaxida ugu jaban 1,502 shilin buu maraya anagu ma garanayno meesha madaxweynuhu uu ku sheegayo sixir bararku inuu u hooseeyo waxaan u malaynayaa inuu isagu uu jeebadiisa ka hadlay laakiin aanu dadka iyo bulshada u taliya aanu dareenkooda waxba inagala wadaagin sixir bararka maaha halkii la tirba 10,000 shilin muxuu ka hadla maalintii uu furayay dooxana wuxuu nagu yidhi shidaalku u jabayaa inta uu dhaafaya madaxweyne shidaalka leeday wuu jabay litrki waa 9,000 shidan aad ku jirtay aad leeday waxbaan jibiyo sixir barar baan la dagaalamay anagu maa inaad aanu reer burcanay gurigaaga maa may soo dhaafin iyo madaxtooyada aqalkaaga iyo madaxtooyada sixir bararkii mal fadhis nafarkii bariis ahayna laga siin jiray 4,000 shilin wuxuu maraya 6,000 shilin iyo 10,000 shilin iyo madaxweyne xilka si fiican baad u qabato lagugu wareejiyey cod fiican baad kusoo baxday laakiinse waxaan madaxweyne ku leenahay maalintii gaadho waqtiga ay kaaga ekeed xilkaagu in aad halkaa kaga degto oo haddii aad doorasho gelaysay iyo haddii kaleba marka aad waad go'aankeeda qaadato numberkii aad shilay ka hadlaysay sixir barar jabay ma jiro wax walbo iminka ayuu ugu diran yahay intii ay Soomaaliland jirtay sixir barar ayaan leeyahay mudane madaxweyne taana waxaan leeyahay waad ka been sheegtay mudane madaxweyne waxaan u leeyahay madaxweyne inaad aad miciishyadda iyo waxyaabaha bulshada laba maarmaanka u ah inaad wax ka qabato ayaan ugu dooranay madaxweyne doorashada jamhuuriyadda Soomaaliland xilliyadii loo asteeyey tan iyo markii Soomaaliland ay xurmada qaadatay la qaban jiray ayaanu doonaynaa in la qabto waxaan ugu sheedanaa shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ma ogola in qalalaase iyo burbur la geliyo waxaanu leenahay madaxweyne inaad doorashada yoomkeedii iyo xilliyadii aad u qabato ayaa shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka doonayaan أحمد محمد إبراهيم بقرة CBA TV برعو